dabada qaybtan qaybti labaad wararka waxaa dhinaca dunida caalamka oo dhan waa kowdii bishii kobaad sanadkii 2022 waa mar kale iyo wararka waxaa dhinaca dunida sida la socoteen badawashan qabale Horford Media waxay soo kordhisay barnaamij afraad oo noqon doona balaadhinta warbaahinta sidoo kale badawashan qabale waxaanu idin ka qabtiri doonaa wararka iyo xogaha ugu dambeeya ee dalkeena iyo waliba marxaladda dhulka oo dhan ama marxaladda adduunka oo dhan ku aadan madama mar walba doona badawashan qabale sanadkan cusub awgii aynu soo kordhinno barnaamijyo isla markaana hor socod weyn sameeyno warbaahinta Horford Group Horford Media Group waxay noqonaysaa markaasi waxay ka kooban tahay website waxay kale oo ka kooban tahay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter iyo baraha channeliska ee wararka dijitaalka aad ka heli doontaan markaasi labada channel ee Horford Media iyo Horford TV waxaan rajaynayaa dadka qabaha inaad Horford TV ina si weyn u soo raacdaan inagoo sidoo kale sameyn doona dhawaan idin furi doona doodo aad ka soo qayb qaataan gar ahaan dadkiina isticmaala Twitterka oo aad madaxda iyo masuuliyiinta dalka iyo qoonyahanka ee mar walba ka hadli doona arrimaha dalkeena hooyo iyo waxyaalaha waaweyn aad runtii aad ka hadli doontaan oo idinkuna ka qayb qaadan doontaan aan ku soo wararka wacala dhinaca dunida caalamka oo dhan qaybta labaad ee dawashan qabaha haweenay sheegtay inay tahay qofka iska leh dhaxaltooyadii mongoliyiinta ee dawladda mongoliyiinta islaamka hayd ee xukumi jirtay dalka Hindiya ayaa waxa ay dalbatay in lagu soo wareejiyo dhaxalka ayay tiri qalcadda gududan ee dalkaasi ku taala oo ah qalcadda ugu ballaaran ee loo yaqaan qalcadda gududan ee mongoliyiinta lahayn haweenadan oo 68 jir ah ayaa waxa ay sheegtay in aysan macquul ahayn inay ku noolaato meel aad iyo aad u nolol adag oo ayadoo ku nool xaafad markaasi gobolka Kolkata duleedkeeda ah oo xaafada ay dad isku raarana oo ay dadka markaasi dan yartaa ay degan yihiin haweenadan waxa ay sheegtay oo loo yaqaan Sultana Begum waxay soo bandhigtay sawirka qofkii ugu dambeeyay ee xukunka ee hayay saldaaradii mongoliyiinta ayadoo sheegtay in xaajigeedii uu ahaa mid qoyskooda ka tirsanaa oo Mirza Muhammad bin Dakh Loretri bin Dar Bakhti mustaqbaqdi iyo ayada waxay sheegtay inay ka soo wada jeedeen qoyska ugu dambeeyay Hindiya maamula ee mongolkii loo yaqaan haatan waxay ku nooshahay lacag yar oo pension ah oo markaasii uu odaygeedii uu lahaa asagoo geeriyooday waxay isha sheegtay inay haddirta doonayso qalcadda gudidan ee dalkaasi waxay tiri bal ka waran ayay tiri ma awo maamini kartaa qof ka soo jeeda ayay tiri sultaankii taj mahal dhisay oo haddirta xaaladan nolol xumada ku nool ayay tiri 86 jirkan markaasi 68 jirkan markaas ku nool meesha aadkii aadka markaasi u liidata ayadoo markaas ka hadlisay ayay waxay tiri waxaan haddirta u baahanahay dhismaha qalcadda qarnigi 17-aad la dhisay ku taala New Delhi taasoo annaga marno ahaa jirtay ee meesha aan qoyskayagu fadhi jiray waxay u sheegtay dawladda dalka Hindiya iyo maxkamadda inay cadaalad fasho una ogolaato qoyska ay ka sii nooshahay iyada oo iyadu ay tahay qofka ugu mudan in ay yeelato mas'uuliyadda iyo xaq loo ogolaado madaxweynaha hore ee dalka Koonfurta Kooriyana waa ugu dambeyntii xabsiga ayaa laga soo daayay 5 sano kadib markii xubnaad waa haweeneedii ugu horeysay ee si dimuqraadiya dalkaasi u xukunta taageerayaasheeda ayaa qaabilay madaxweynaha hore ee dalkaasi Koonfurta Kooriya kadib markii magaalada Seoul lagu soo dhaweeyay Park Geun-hye oo laga soo daayay markaasi xalay goor dambe xabsiga waxay sheegtay in ay sanhadeerta doonayeen inay arubaahinta la hadasho balse waxaa laga sii xigtay in ay qoodareed doonto inay dib siyaasadda ugu soo noqoto halka dadka qaar kood ay uga digayaan inay siyaasadda ugu soo laaban waxaa lagu eedeeyay musuqmaasuq ayadoo 20 sanoood xariga lagu xiray laakiin sidoo dhawaan ayaa madaxweynaha dalkaasi u sheegay in ayadoo la eegayo daqaarnimada dalkaasi dib heshiisiinta in la cafiyay oo laga cafiyay 15 sanoood xariga ay u haray iyo sidoo kale caafimaadkeeda oo sii xumaanaya barihii ugu dambeeyay 69 jirkan ayaa la sheegay in kaliya dambiyada lagu helay ay ahaayeen dambiga musmaasuqa asagu ah dambiyada ugu waaweyn ee adduunka dhinaca markaasi dadka laga galo hay'ad dawladda qabaha leh 110 sanadood ayaa waxa uu ku xukunaa Rachel Lesaro Olgara Madros ka hor intuusan Charity Police u saafiyin ninkan dambiga uu geystay waxa ahayd in bishii Abriil 2019 uu taraag u waday oo markaasi u jiray dad kaasoo ay ku dhinteen ugu dambeyntii 4 ruux gaari nooca xamuulka ama looriga waaweyn loo yaqaano ee gobolka gobol aada dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhacay markaasi baabuur isagoo jid weyn marayay waxaana taas keentay in 4 qof ay ku dhintaan ninkan wuxuu ku dhashay Cuba laakiinse waxa haysta dadka dhashay dalka Mareykanka waxaana lagu xukumay oo lagu helay dambi loo sheegay inuu ahaa mas'uuliyad roo dhinaca gaari
iyo habka uu u waday taasoo lagu tilmaamay inuu mas'uul daraas keentay dhimashada 4 qof 110 sano oo xadhiga uu ku xidhnaa ayaa gudoomiyaha gobolka Colorado Jared Police waxa uu sheegay in uu 100 sano u kaafiyay arintaas ayaa waxa ay noqotay arin isaga markaasii emotional ku noqotay oo aad iyo aad cadaafadsa u kicisay kadib markii maxkamada ayadoo la joogo uu hadallo aad iyo aad isugu dardarsan u ka jeediyay laakiin si markii loo keenay warqad ay ku qorantay cafiska 100 sano laga gooyay waxa ka sii xiisa badan in xitaa la yiri 5 sano xaliga markuu dhameysto waxa uu u qalmaa in uu codsado 5 kale laga daayo oo laga cafiyo arintan ayaa imaanaysa ayadoo dhawaan maxkamada ay u balansanayd in bishan Janaayo 13/2022 dib loo fiiriyo taasoo la hilaadinayay in 20-30 sano lagu xukumo laakiin se gudoomiyaha gobolka ayaa ku tilmaamay in xadhigu markii horeba uu ahaa mid aad u fool xun oo niyad jab leh maadaama buu yiri waxa ninkaasi ka dhacay uusan ahayn haba yaraatee dambi ula kasa ma aysan ahayn ayuu yiri dambi ay ula kasay oo ma ahayn qofku qof cabdi u dilay ama dadka inuu cabdi u laayay laakiin se shil gaari ayay ku imaaday dadka mareykanka ayaa dhin badan waxay qaarkood ay ku eedeeyeen arintan inay tahay in maadaama ninkaas uusan cadaan ahayn sidaas loola dhaqmay asal ahaan uu soo galootiyay taasoo keentay cadaaskaadka oo xoogan la saaray Israa'iil waxay saxday heshiis kale oo ballaaran oo ay doonayso in ay ku hesho hub culus iyo hub cusub oo kale sida ay sheegayaan khubarada waxay ku dhawaaqday inay iibsan doonto diyaaradaha nooca helicopteriska ee loo yaqaan CH-ka 53 kuwaas oo ay sheegtay inay 3 bilyan oo doolar lacag ka badan ay Mareykanka ka siisan doonto waxay shirkadda ka dalbatay loo yaqaan Lockheed Martin Corporation waxa ay ugu yeedhay hubkii ugu dambeeyay iyadoo sidoo kale ay dalbatay diyaaradaha hawada ku sii yeeshay halka loo yaqaan KC-46 waxay sheegtay inay isku diyaarinayso hawlgalkii ugu dambeeyay daraadeed ay diyaaradaha hawada ku sii yeeshay halka ay ka doonayso taasoo la rabo in diyaaradaha dagaalku aysan nasanin marka ay duqeymaha wadaan si daraadeedna ay shidaalka hawada sare ku qaataan si ay u sii ballaariyaan duqeynta dawadashan qiimaha leh qaybta saddexaad waxaad ku daawadaan dawashan qiimaha leh halkaas aad ku soo dhufan doontaa aad ka aragtay linkigaas ayaad ku soo dhufan doontaa Horfadhi Media ayaad markaasi dawashan qiimaha leh Horfadhi TV ayaad kala socon doontaa qaybta saddexaad iyo qaybta labaad marka la dawashan qiimaha leh bishaaro waxaan ku bishaareynaa in barnaamijkaas aan bilownay.